madashan shahaadooyinka lagu gudoosinayo 420 dhalinyarada ah oo hore uga baxay jaamacadaha dalka muddana lagu toobarayay nidaamka ugu wanaagsan ee shaqada loo raadsado taas oo ay toobar ka siinaysay xarunta shaqadoon ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliland waxana madasha shahaadooyinka lagu bixinayo goobjoog ka aha wasiirada shaqada iyo arrimaha bulshada dib u dejinta iyo wasiir dawladda khayraadka biyaha Soomaaliland madaxa xarunta shaqadoon ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Cumar Saciid ayaa tilmaamay fursadaha shaqo ee dhalinyarada Soomaaliland horyaala iyo sida ay u dayaceen da'yartaas inay shaqooyinka ka faa'iideystaan wasiir dawladda khayraadka biyaha Soomaaliland Mahdi Cismaan Buuri ayaa si waaya aragnimo leh u sharaxay maraaxilka ay soo martay hanaanka shaqada loo raadsado isagoo dhalinyarada nabogaadiyay ruuxa marka da'da aad tiin ugu yaraan 4 sanadood wadanka waad u khidmeyn kartaa kulka waxa weeye wadankii baa idin baahan leeyahay imka dhalinyarada way taxriibtaa waad aragteen wax dhibaato ka haysata waxa laga yaabaa 200-300 inay ay successful ka noqdaan inta kale laakiin waqtigun baa kaga lumo marka ugu horreysa waa inay horta ilaahay iyo idinku xiriirkiin hagaajisaan halkaa waxaad ku ogaanaysaan arsaadaadu inay tahay shay go'an Cali Saciid Raygal wasiirka dib u dejinta Soomaaliland waxa uu dhalinyaradan kula dardaarmay inay guntaga dhiishees kaga dhigaan sida ay shaqo kasta oo u bannaan ay u heli lahaayeen si naftooda iyo dadalkooda iyo bulshadooduba ay horumar u gaarsiiyaan qofku wax u baranaya wax aad baratay aad adigu markaa ka mira dhalisid dalkaagi hooyo aabo reerkaaga oto shaqada lagama xishoodo haddaad shaqada ka xishooto shaqaysana kirmis shaqa helmis xaqiiqda dhabtay ka wey haddaad shaqada ka xishooto istaahdo isgiijiyo shaqo xarago oo meel aad kursi aad isku ruxdo unaad heshid ee waxbaad soo barato ama jaamacad baad kasoo qalinjabiso weliba job centerkii baad gashado waxaa lagu sii baray sida loo shaqaysto marka meesha iska giiji dabadna afka taago cid kuu yeedho ku taada xafiisan fadhiisanaysa ama shaqada maqabanaysaa suug علي محمد أحمد علي سندولي وسيرك الشغد يا أريم سومالي لان أيا كور رمي قرشيان شحكومة دا يكو سليسان إن دائر تلوكب عيو أقوانتو دا حرفادات إي أي كو شغد تغيان وعن مرك روما هاد علا يا مدحوين ومرك هورا حفيز كان أوفراي شوب سنتركا ومهدي دي سيقولي هاي ومانتا وارياب بدن يوح بدن لغا سوق هادان ايو دفاع دي تطبادنا مرايا إن شاء الله وانا سيوة دي دونا qolada kasoo shaqeysay ama macallimiinta ama xafiiska ninka gacanta ku haya Umar oo aan hubo inuu nin karti badan yahay intaba waan ugu mahadcelinayaa waa xafiis loogu talagalay in dhalinyarada lagu ilowsiiyo taariibta in dhalinyarada lagu baro muxuu ahaay facility ka helaan ama shaqada ku baahi doonan lahaayeen ama maartay hawl ku qabsan lahaayeen sidaa Umar sheegay waan mahadcelinayaa dahabshiid group anuu kala saarsaari maayo inay aad iyo aad haweenka iyo dhalinyarada iyo muxuu ahaanaaf intaba runtii wasaaradda iyo wixii la midaba way ka caawiyaan wasiirada wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada iyo dib u dejinta iyo wasiir dawladda khayraadka biyaha ayaa shahaadooyin gacanta ka saaray 420 dhalinyarada ee jaamacadaha hore uga baxay ee muddada lagu toobarayay sida ugu habboon ee shaqada loo raadsado